marka hore waxaan mahad oo idin iska leh ilaahay waxaa kaloo u mahadcelinayaa guddiga qabanqaabada doorashada madaxweynaha galmudug oo maanta aan iska diiwaangeliyey aan shahaadadiina i siiyey anigoo ku raji weyn inaan ku guuleysta musharaxiinta kale oo galmudug waxaan u sheegayaa anigu waxaan ahay ninka ugu fulisan oo marka u horeys ka carar meesha sideed maalmood waa ka maqnay umaya kadibna waxaa ii caddaatay in hool ku sugeysa inaad wax ka qabato ama ka qayb qaadato inaan lagu fursan karin waxaan ugu baaqayaa marka walaalahay waxaan ugu baaqayaa inay yimaadaan registrationka sameeyaan dood waxay qabaan oo xaqiiqa ina run ina miiska ay saaraan aniga marka hore waxaan ugu cararay sababtoo idin sheega markaan dhowr meel la sheekaystay oo arkay in xoogaa khilaaf fara badan uu jiray khilaafkan ka cararay khilaafkan lagama carari karo bini aadamka waa lala abuuray khilaaf oo aayad qur-aan u sheegaysa oo le walow shaa rabbaka la jacala naas ummatan waaxida walaa yazaaluuna mukhtalifiin laakiin waxaa loo baahan yahay khilaafka se lagu xaliya xalka wa wax lagu haysta xalka haddii la carara sidii marka hore aan sameey camal xal la gaari maayo nin walba dhinac haduu carara xalku wuxuu ku jiraa in lawada hadlo xalku wuxuu ku jiraa in lawada fadhiisto lawada falanqeeyo oo arrinta si kasta loo fiiriyo iyadoo ilaah la tala saaranayo inuu tawfiiqta alla nawaafajiyo waxaan ugu baaqayaa marka qof kastoo musharaxiintii hore ka mid e ama kuwa cusubba inay ka qayb qaataan tartanka waxaan si xushmad leh ugu codsanayaa guddiga qabanqaabada doorashooyinka iyo guddoomiyaha gacalba in haddii ay suuragal tahay waqtiga waxay ugu daraan dadka waayo an naftay xaddii waxaan lahaa alxamdulillah waxay ku dhaafeen meeshii markaan arkay inay xoogaa weli saastaan maas ka soo carar maanta waxaan rajaynayaa dad badan inay kasoo qayb qaataan hooshatan waa hool notaal hool u baahan annaga inaan wada fadhiisano oon wax ka qabanno qof kastoo galmudug udhashay qof kastoo galmudug udhashay markaan leeyahy waxay ku beesgaraysanta waxa way ku dhisan tahay qof kastoo degaan ahaan kasoo jeeda galmudug waxaan ugu baaqayaa in laisu dulqaato in laisu sabro ya laisu yimaado lawada hadlo xal laga gaaro arrimahan marka waxaan rajaynayaa in dad badan ay kasoo qayb qaadan doonaan waxaan rajaynayaa guddiga guddoomi gacal iyo guddiga qabanqaabada doorashadana in ay awood yar ay siiyaan wax un maalmo ku daraan wax alla waxay ka noqoto marka waxaan kusoo koobaya arrintii soomaalidu waxay tiraha gacmo wada jira wax u geeyaan horan waa u sheegay waxa waaye gacmo aanan wada jirin wallaahi guul ma heebsadaan guul galmudug say u gaarto waa inaan gacmaha isqabsanaa annagoo ra'yi kala duwan qabna ta waa inaan gacmaha isqabsanaa dadka masaakiinteena aan mataqanaa wax alla wixii loo qaban karo u qabanaa waxna waa qaban karnaa marka saasaan kusoo dhamaynaya waa maasantiin maalmahan waajib waa kuleeyay meelahan wax baan qaban doona insha allah haddii raali.